السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد داو ديال ملك استو ادي داو نساء سو دواد ملك ايو جنالك ايغا حلوة علي سيدة عادي انا ديغا براتين با جنالك واحد انكو بسو كفية وحالة اكو فائدة له امام برشد سومالي دي كفائدي سنكرت غارة مركي نقطة لنا عقا نعسيغا ايو خرمارنتا بنا آدمك داو ديال مانتو وحا امارتي انو اه اسلام مركانا ان شاء الله كفائدي سن دونتان ان ولكن وحاليه كان هو ليدر كيغا مر لبعض ان شيخ احمد قبدلة أو كمت أه لدرجة إن برامج كليف جود وحنا ما نتحوج سعر دونا هدي له إدمو برامج كليف جود أما كده اللي راح كبرني كليف جود اللي راح أي وح بدن أن كسر هاللي مقالة بدن أن كدياري إن مر كلا ورئيسي كلا إن كلا دول مر بقى سوق بدن ما أنت ورئيسي كلا أيام قاعد دونا إن شاء الله سيدي واللوجو فائدة يسن كرا كبرني جان إن مية همت صومالي ده كفائدة يسن كرتوا أيام إن شاء الله فلنقين دونا مر كوجو رئيسي وحصول وينيا أحمد شيخ قبل لا سودو ولا الكسودو شو جيجا ما انت حلو علي حلو علي هاد بضو ما سنتهي وان دو هاي هاد بضو ما سنتهي انا ديو عن شومتي شو غاقا اصحاب تاضا هي محاكو انا لما انت وضيها شنو سلاميها مدوها ادي ادوك سلام هنا ان احمد وحد كميت هاي ان ليدر هذا وجر برنامج كليف جود اما شركة ليف جود غور ما كسو بيرت شركة داني ليف جود وحان كسو بيري ابريل 28 سديد يا لباتن كي أبريل لبدا كون يا لباتن يا سدح هذا مرك أول ما استدوا حن كتيرة سدح بلوت واقفتي أحمد مركز تكوسو بي ريسي حاجة بتكوسو بنا من نيروبي أدقنت هاي مسمالك على أدقنت هاي أتكسو كشي مرك كوسو بي ريي وحن شو جاي تشيك تشيكا لفت جاي جو سك سيدا دوك على تويس كان دريبي غربة شوك بان هاي ريس ويدم بان هاي إن كستوا هذا حليه ده هو قدام بيسي شان تسينا هو قدام بيسي ريتش كتيجانها وكتيجان مكرنا سيد دكانها هي ونسو جوري ما أنت عم كلا ده نيروي بان شو جا وحوله ليف جود ومحام كده هذا يعني سو مريني راوند تريب عن سو مريني هرجي سحمر نيروي بان هذا شو جنا مركا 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 سو جلي يي نيل لي أقوى هرين أرتب مركا أقوى ريساتهم حريرة رفع فاهيو أنا أدو مشغول سن نيمان صاحبنا هاي ولالك يا عبد الرزاق حاشيره اللي ده مريكن كتشوغا يا مال اللي سو دري لينكيغا واتساب كويغا سو دري خويغ ور احمد وبل لينكيغا سنيو فيري هلكا waxaa way هول با ku jirta برامج في عرس صوب حي ليف قول لي هذا شرا marka bal linkiga fiiri soo yar aakhri igu soo warceli marka aad baan mashquul sanaa runtii ma aanan waqti u helin hal mar baan yara furay oo sida u yara furay on torka wax yar yar daawaday daqiiqad wax nacaas oo kale taamaan marka ma aanan interest gareynin oo aan iska aanu dhameysanin ban iska daayay waqti kadib laga soo wareegay aanu maleynay in ugu yaraan bil laba bilood meelaha laga soo wareegay iyo waxa jigjigirna ugu yimid nin aan saaxiibannahay oo akhyaaro la yidhaahdo Dr. Siraje Dr. Siraje marka barnaamijkan maxaan ku idhaahday jigjiga keenay asaga asxaabta maxaan ku idhaahday aniga ay ugu sii xidhay la xiriiray kadibna iyaga ma garanaysaa ay ugu soo xidhay nin aan saaxiibannahay oo walaal qaali oo Bashiir la yidhaahdo Dr. Bashiir oo uu diiwaan geliyay nin la yidhaahdo Faisal Faisal kaasna uu diiwaan geliyay maxaan ku idhaahday Dr. Siraje qaabkaasi baashu ugu soo gaadhay chicks ayaa joogay su'aashaas waxaan ku weydiinaa waxaa dadka inta badan waxay leeyihiin dadka qurba joogta ayaa ka faa'iideysan kara haddii noqoto kuwa Yurub joogay kuwa Mareykanka taa waxay caddaynaysaa jigjiga adoo jooga adoo muqdisho jooga iyo adigoo hargeysa jooga iyo adigoo daafaa caalam joogta ayaad ka faa'iideysan kartaa absolutely barnaamijkan aan waxaan idhaahdaa soomaalidaba loogu talagalay dhowr waxyaabood oo runtii dhaqankeenna kamid ah marmarka qaarkood layrugu yara xanto xoogaa hadda yara kaftamo waxa la yidhaahdaa soomaalida deen nahay waxa la yidhaahdaa xantaa inaynu jecelnahay in ay no helno lacag ina shaqaysanin dadku way wada jecel yihiin bini'aadamka tamam ba laakiin inaga si gooni xogaa leena u soo yara xantaa waxa kale oo leena ugu xantaa inaynu degdeg lacag u helaynaynu inaynu jecel nahay marka labada arrimood ba barnaamijka Live Good inuu xaliyay baad moodaa kullay details ka weynu gali doonaa insha Allah hadii la yidhaahdo laakiin barnaamijkan waxa weeye si degdeg ah lacag ku helaysa hadaad shaqaysato oo dadaasho oo weekly payment ku leeyahay khamiis kasta lacag baa la helaa marka problem kaas Soomaalida ma garanaysaa lagu yiraahdo xamanay uu xaliyay maxaan ku idhaahday adigoo gurigaaga jooga adduunka meel walba ka joogana maxaan ku idhaahday oo
dadaal badan iyo waqti badan gelinayna lacag baad heli kartaa markaa laftigeeda. Waa waxyaabaha dhaqankeena ahee, ma garanaysaa waxa li marka adduunka meel kasta aad ka joogto, gabadha kaliya ta qurba joogta ma aha, adduunka meel kasta aad ka joogto barnaamijka waad ka faa'iidaysan kartaa. Waa system friendly ah oo aad u fudud oo dhib yar oo maxaan ku idhaahdaa ayda waqti badan aan kaa qaadanaynin, lacag badan aadan ku bixinaynin. Kaliyata waxyaabaha Soomaalida aan u leeyahay uu soo baxay dadkeena waa oral society, ma garanaysaa dad hadalka wax ku fahma. Marka kaliya waxa lagaga baahanyahayna dad la hadasho weeye, dadka dhaadhiciso oo la hadasho oo barnaamijka u bandhigto, taasna waxa weeye waxaynu ku nahay expert xagga Soomaa markii dhaqanka Soomaalida la fiiriyo. Marka meel walbo la joogo Soomaalida, Soomaali kaliya ma ahee, meel walbo la joogo, gabadha xitaa baadiyaha joogta ee xoolaha dhaqanaysa yaa barnaamijkan iska diiwaan gelin karta, lacagna ka samayn karta iyadoo baadiyaha joogta. ما شاء الله واسف فعلا وفرصة فعلا هو افتي بس أدد ما سنتهاي أحمد شيخ أدي سؤال شي حتى أقوي دي وحويان إن كالسوني إنت لا أحمد مدام أديقا أديقا قرب جوق أهكرنا يانا دي ودن كي إيو حالة بها سيدة إيه هين إذا قال الآن تفجرتوها دي نقطة جيسكا أفريكا با برامش كان مركز كسوا بيرتي السفر ربنا نادقشي سيدة لوغا هاي مقالة بهر جيسا وحقو قبطتين كلهم نقطة شاية تكتك كلنا تكو قبطي إيمن كانوا حدوني سيند نيروبي كلهم قبطي كالسوني انت اللي اقبات كهي ستا برامج كانت سليد هاي برشبه هاد كودا جي سنة سديات اوغفا ايديس وسؤال في عن حلو قال بابا ما سنت هاي كنت كالسوني بقول كيف بقول عن كوكبنا برامج كان وصوبتها صوبتها عن حوي عن عن نجو انو برامج كانو كلاي دانتو سالير كوسيو ورين وحوي انو كمبيوتر نتورك انجينيرين بان هاي waxyaabahan digitalka iyo ma garanaysaa idin networkingka wax badan baan experience u ahay oo nin badan baan ka soo shaqeeyay. Waa xirfadaydii si fiican baan u aqaanaa barnaamijkan. Waxyaaba badan oo waxaa jira network ama ma garanaysaa digitalka ku xiran oo dadkeena aada loogu dhibaatay oo lagu dhaco inta badan ay keenayso inaan waxyaabahan digitalka ee maxaan ku idhaahday network marketing ka bulshadeenu ayna u bislayn wali aynan maganaysa aynan aqoonin oo khibrad badan ayna u lahayn. Marka waa laba arrimood oo isgarab yaala, mid waa fursad jirta oo digitalka iyo maxaan ku idhaahday network marketing ku furay, midna waa caqabada jira oo maganaysa uba. Marka labadoodaba waxaa loo baahan yahay midda wixii caqabadana in bulshada looga digo oo laga hor istaago, la yidhaahdo war meesha ka jooga waxaas khatar weeye, lacagtaada ayna kaa galin aan lagu dhico, in bulshada looga digo fursadda jirtana bulshada waa in la hordhigo oo loo sheego, la yidhaahdo okay, halkan bay fursadi taallaa, halkan baad ka faa'iidi kartaa, halkan baa lacag yar kaa gelaysaa, halkan baa waqti badan kaa qaadanaynin, halkan baad lacag badan ka samaynaysaa. Marka labada arrimood oo isgarab socda baa digitalka iyo maxaan ku idhaahay network marketingka iyo aaladahan internetka la isticmaalo labadaba garab socda. Barnaamijkan Live Good, kambanigan Live Good waa kambani Mareykana, waa kambani salleh oo fadhiya muwaadiniinta Mareykanku ay maxaan ku idhaahday ka shaqaystaan adduunka oo dhan hadda aad looga shaqaysto. Maalin walba waxaa isdiiwaan geliya ku dhawaad 5,000 oo qof globally, adduunka oo dhan 5,000 oo qof baa ma every single day isdiiwaan geliya oo fursadan ka faa'iideysta. Marka waa kambani lagu kalsoon yahay, waa kambani maxaan ku idhaahday aan lacag adigu aad leedahay baan ahaynin. Eeg waxyaabaha difference-iga u dhexeeya kambaniyaasha dadka dhaca ee caqabadaha ma garanaysaa dadkeenu inta badan ay kala kulmaan iyo kambaniyaasha aan dhicin, laba waxba yaa u ah maxaanku idhaahday tusaale fiican loo soo qaadan kara. Halkan waxaan rabaa inaan xalo wax yar sharaxo, su-aal kooban baad weydiisay, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican aan u yar sharaxo. Kambaniyaasha dadka dhaca intooda badan waxay raadiyaan qofka lacagtiisa jeebka ku jirta. Waxay ku waranayaan okay, sheer naga iibso, sheer holder baad noqonaysaa, stock holder waxa la yidhaahdo baad noqonaysaa, sheer baad kambani ka iibsan, lacagtaadii baad gelisa. Waxay ku waranayaan lacagtaada waxay ku shaqaynaysaa maalinkii intaa, isbuucii intaa, bishii intaa, sanadkii intaas ku shaqaynaysaa. Marka waxay rabaan mar walba inaad lacag badan adigu aad leedahay ay helaan oo gacanta ku dhigaan. Marka bilooyinka ugu horreeya, waqtiyada ugu horreeya, faa'iidooyin bay ku siinayaan dadkay xoogaa. Waxay rabaan inay dadka ay khayaanaan sababta farsamo, inaad lacag bay kugu soo celinayaan bilaha ugu horreeya, maalmaha ugu horreeya, sabab waxay rabaan inaad lacagtaadii oo dhan soo wada xarayso. Waad soo celinaysaa, dad badan baad soo xareynay, lacagihii oo dhan markay gacanta ku dhigaan maxay haystaan? Markaa asadkaagii oo dhan bay haystaan, lacagtaadii oo dhan bay haystaan. Way kala tagayaan, very simple. Kambanigan one single dollar adigu aad leedahay, $1 oo adigu aad leedahay muu hayo? Muxuu hayaa? Membership baad ma garanaysaa kareysatay, dukaan baad ka dhex kareysatay platform kooda,
lacag baad bixisay $10 adiguna maxaad heshay service baad heshay waadoo qol kiraysay dukaan oo kaleeto oo kira bixiyay dukaanka ay ku dhex shaqaysanayaan kirada marka aad bixisay adigu iska malihid because waxaad ku bixisay service baa lagu siinayaa soo ma marka kambanigani wax lacaga oo adigu aad leedahay oo uu kaala tagayaba ma jiro okay muxuu raadinayaa wuxuu raadinayaa waxa weeye inuu helo population shacab inuu helo shacabyadina helo raadinayaa adduunka oo dhan membershipkiisi uu gaadho kadibna productkiisi uu gaadhay marka dadka badan ee adduunka dhan gaadhay laba waxbay yuu ka faa'iidayaa kambanigu waa midda koowaad ee platformkiisii bay kiraysanayaan bil walba kiray bixinayaan dad bay soo xareynayaan dadka u shaqeynayaan okay dadkuna way faa'iidaysanayaan iyaguna way faa'iidayaan labaad wuxuu rabaa productigiisii kambanigu uu lahaa dawooyinkiisii wixiigiisi magaranaysa oo isagu sameynayay inuu gaadhsiiyo adduunka o dhan wuxuu raadinaya marka waa shacbiyad maaha lacagta sheebka ay ku jirta maaha waa dad waxa la raadinaya marka difference udhexeeya intaa weeye tusaale yaroo kale haddaan ku siiyo hotel baad leedahay waa sami waa isku mid waa tusaale oo kaleeto hotel baad leedahay dad baad u baahan tahay kaa kiraysta qolalka oo ku siiya kira ku siiya haddaad dadkii iska caydhiso yaa khasaaraya qofkii hotelka iska lahaa very simple kambanigan haddii uu dadka ka tago asagaa khasaaraya because dadka shacbiyada uu haysta waa lacag usoo xareynaya mar kalsoonidaan ku qabno waa boqolkiiba boqol weeda soo ay sababtaan magaranaysa farre u gelayno faamilka iyo annagu aanu isu diiwaan gelinay aan rabno inaan dadka annaga magaranaysa bulshada fursadan hordhigno oon uga faa'iideyno safarada saan u gelinay saas wey saa daraaddeed waxaan ku qabnaa boqolkiiba boqol wax ka badan oo kalsoonia maasha allah aad baad u mahadsan tahay injineer axmed si wanaagsan ayaad u sharaxday runtii waxaana rajaynayaa dad badan oo shaki qabay oo lahaa dee waxaan amay sidii kambaniyaashii hore ee ka caanama ka baqay inay kalsooni badan ay siin doonaan kadib marka ay daawadaan muuqaalkan haddii laha idmo su-aasha kale ee xigta waxa weeyaan axmed waan ognahay dadkeena sidaa sheegtayba waa dad iska maxaa la yiri baan ku shaqeynaa oral society dhirahda maxaa la yiri maadaama aan ku shaqeyna waxyaala badan waxaan aragnay horu aragnay oo la yiri waa lagu khasaaray nooca dantola noqotay sidee bay maanta kambanigan dadkeena uga faa'iideysan karaan markay noqoto inay ka faa'iideystaan maadaama adiga aad ka faa'iideysatay sida aad noo cadaysay anigana sidoo kale waxaaba kamid ah lidaradii kaaga soo horreeyay waan ka faa'iideystay sidee bay marka dadkeena welibana sidaa sheegtay ilaa baadiyaha jooga tuulooyinka jooga marba haddii internet ay haystaan sidoo kalena ay haystaan smartphone ay ka faa'iideysan karaan sidee ugu fudud haddii aad noo soo koobtay uga faa'iideysan karaan waad mahadsan tahay xalluwa oo su-aal fiican sida ugu fudud ee qofka uga faa'iideysan kara waa inuu waxaan ku idhaahday uu member noqdo isdiiwaan geliyo positionkiisa uu qabsado waxaa la hubaa kambanigan haddii aad maxaan ku idhaahday positionkaaga qabsato ood membershipkaaga ka adkaato inaad faa'iideyso dadkaan diiwaan gelinay laba bilood ka hor markaan anagu systemkan soo galay in isdiiwaan geliyay dadkaan diiwaan gelinay ayaga oon one single berso hal qof keenin one single product yaan iibinin maanta lacag bay qaadanayaan very clear wagaranaysa waa caddayn cad oo aan u baahnayn magaranaysa bahalkii oon qof ahayn laba ahayn saddex ahayn afar ahayn boqolaal qof ah qofku marka waxa uu faa'iidada si uu uga faa'iideysan karo wax weyn ba lagama rabo emailkaaga magacaaga iyo telefonkaaga iyo registration feegi yaraa ee magaranaysa membershipka un keliyata inaad lasoo diyaargarowdo that's it inta ke waxa keliyata inaad faa'iido waxaa kaa xigtay intaa keliyata qofka aad isku diiwaan gelin karto ama faamilkaaga ha noqdo ama liidarada ha noqdo isdiiwaan geli xalwa oo kaleeto qofka isku diiwaan geliya waa gabadh liidara ah magaranaysa liidara oo platinium oo dad badan keenaysa oo shaqeynaysa oo dadaalaysa qofkaad isku diiwaan gelinaysa laftigiisa waa muhiim hadduu dadaalayo faa'iido badan baad ku qabaysaa waa very important marka dadka liidarada ah iyo cid kastood waxa weeye waa maxaan ku idhahday live good waa family qof kastood isku isdiiwaan geli faa'iidada waxaad ku helaysaa inaad isdiiwaan geliso lacagta isdiiwaangelinta bixiso aad membershipkaagana xajisato haddaad marka dadaasho oo dad keento oo dad keeni karto oo productiga aad iibin karto waa faa'iido dheeri ah laakiin kuma qasbanid waxyaabaha uniga ah ee cajiibka ee kambanigan uu soo kordhiyay waxa weeye adiga oo $140 iska bixiyey sanadkii oo dhan oon hal qof keenin oon one single product iibinin ya waxaad gaari kartaa inaad bil walba qaadato $247 amazing mani waxyaaba unique ee cajiibka ee kambanigan uu soo kordhiyey wey $140 baad bixisay the whole year sanadka oo dhan waxaad gaari kartaa inaad qaadato bil walba $247 adoo qadaadkaa u jiifo oon waxba qabanayn marka faa'iidadu waxay kaaga xidhan tahay un keliyata inaad maxaan ku idhahday positionkaaga loo garayso ood membership noqoto that's it inaba caadi maaha aad baad umahadsan tahay runtii
وواح فرصد علينا بعادي يعني سيدا فرصد مر بين كسو مرتاب على يري كما ترى هذا ورها التي أتكفى إذا سن لهد بان أهي لكن وين أذيك قرأتها أتكفى إذا ست وما صلى من يسد دي أتقادم ويسن عدك لقفصنس أبدا ما سنت هاي إن أحمد شاب إن أحمد سيدا أن ودعوقنا هاي سفر رأيات كجرتي إسلام أركان مقالة هرقيسة وحط قبتين كلن أذيك إيا دكتور سراجي يتيم كاذبا إن سيدا قال مقدشة إيا تكتي إن كستو وقتي قاد أقوامنا مقدشة إن إيمنك وحاد جوكتا مقالة نيروبي أو أه حرمت جناحسي قدتك صومالي دا marka la yahay ganacsi dad Soomaali da Nairobi waxa ku nool dad aad u fara badan ee Soomaali ah isla markaan dhamaantood ah dad doonaya inay dunida soo marti ka faa'iideystaan ganacsiga nooc doon waxa noqday Soomaalida waa laga helaa hadda maxaa ku qorsheysan kulanka aad ku qaban doonto Nairobi hadii Ilaahay ilaahay hadii waxay faahfaahin aad siis tahay halwad maasan tahay oo asaas argeysan soo marnay kulamo badan baan ku qabanay bulshadeena Soomaaliyeed baan fursadan hordhigaynay هرجيس دوت بضعام بهول الكبادة كقاعد وايد دوت بضعام بام حام كل هذا فرصة إنك فايدة يستي ما أنت حام دور أسبوع كهر بان تجني هرجيسة ما أنت أنا بقول لا ده اللي يرى الصوماليات بفرصة إنك فايدة يستي وأسبوع كستل عقاطها وفرصة إنك ممكن أنسى كفايدة يستي أنا بنوفر أحسن هاي ونوهم بليني يا حام كل هذا هرجيسة ده ده الكيم موجي أنا سيدي وكفايدة يستي فرصة إنك سوق كله حمر بان تجني يا ده نسوق كله تدد كأنه بلشي ده إنه ما فرصة إنه هرديني وحنا رناينه فرصة إنك هاي فرصة إنك كأنه وصوب حداي ويكفايدي سن كلام marka saada raadad baan bulshada inna maganaysa ay meesha ay joogan ba diyaar u nahay inaan u tagno xamar waan tagnay iyadana wi isbuuc baan joognay sidoo kale tumeytina waaweyn baan ku qabanay dad badan baa kasoo qayb galay fursadan ka faa'iideystay dhalinyaran tababarnay u diyaarinay inay maxaan ku raadada bulshadooda ay laftigoodu ay rolkooda qaataan oo iga faa'iideeyaan maanta Nairobi baan joognaa Nairobi na waxa weeye iyadana sidoo kale fursadan marna maadaama saad sheegayso ay tahay xarunta ganacsiga Soomaali badan baa joogta hantida Soomaaliyeed oo dhan baa joogta caqliga Soomaaliyeed oo dhan baa jooga waxaan rabnaa iyadana sidoo kale inaan fursadan hor dhigno berri axadda ah hadii la yidhaahdo berri axadda hotelka maxaan ku dhahday Nomad Paradise oo isli ku yaalla 12th Street isli ku yaalla yaa waxaan ku qabanaynaa baad al-asr 16 saacadu markay tahay yaan ku qabanaynaa kulan ballaaran oo ay bulshada ree Soomaaliyeed ee magaranaysa Isli joogtay iyo maxaa ku Nairobi daafayeed oo dhan ay ka soo qayb galayaan kulanka marka presentation baan ku sameeyaynaa waxaan ku soo bandhigaynaa business kan live good business presentation baan ku soo bandhigaynaa insha Allah dilay waxa ay la socdo Dr. Bashir oo asagana magaranaysa ay leader hogamiye ah Platinum maxaa ku dhahday ay oon rabno in uu maxaan ku idhaahday waxa ay laftigiisu safarada nagala qayb galahay oo qayb weyn ka ah war uga mahadcelinaya halkan Dr. Bashir waan ka salaamayaa marka barito la hadii la idhaahdo kulanka ugu horeeyay baan qaban doonaa bari waa xad bacd al asr insha Allah 16 saacadu markay tahay oo casrka la tukado waa Nomad hotelka Nomad Paradise oo 12th Street ku yaala yaan ku qabanaa kulanka ugu horeeyay business kan kusoo bandhigayna marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna dhamaan inay kasoo qayb galaan insha Allah hadii la yidhaahdo wixii kasoo qayb gali kara kulamo kale aan qaban doonaa iyaguna ilaa 2 weeks meelahaas ugu yaraan aan joognaa rabnaa dhowr kulan baan rabnaa ugu yaraan 3 kulan marnaa inaan qabanno kulankan ma berrito wala kii ugu horeeyay weeye dhowr kulamo kale aan qabanayna cid kastoo maxaan ku idhaahday ay hawshan diyaar u ah inaan ka caawino oo ay ka faa'iideystaan iyagaan u nimid inay ka faa'iideystaan baan doonaynaa diyaar baan u nahay inaan bulshadeena magaranaysaa ay u faa'iideyno عن فايدين كر ما شاء الله هادي يا بدو ما حسنت هاي احمد ان وحلا هاي مركله ان فرصتها كفا اذا يستقبل شد غير نيروبي حتى ري غاريسا ايمان كرو طبعا انت بس سوقات ايمان كرتا ري من باسا ايمان كرو ان شاء الله قيبته هوسه ان وحن كسو قري دونا عيوانك اما ادريس كما شاد ايمان كرتيت هول كما عيسى يعني ان شاء الله كسو قري دونا قيبته هوسه مركا داوتا مقالك فرصتها هلا كفا اذا يستو ان ادي يا مسلامه يا دكتور بشير isagana kuu heliyay barnaamijka kula socda sidoo kale dhammaan cid kasta oo ka qayb qaatay barnaamijka oo leeyahay dara ah iyagana waa salaameynaa waxaan leenahay dhammaantood macal qolada ugu sareysa noo keentay fursadani runtii maanan arki lahayn hadii ayna noo soo marin dadkii noo keenay axmed sidaad ogtahay aniga barnaamijkan waan kaaga horreeyay waxaan ku soo biiray bishii February bishii labaad toddobaadkan ku soo biiray maalin kasta ama mar kasta waxaan u mahadcelinayaa qofkii barnaamijka isoo gaarsiiyay barnaamijkan waxaa ii keenay aniga engineer maxamed jaamac ayuu ahaa qofkii ugu horreeyay soo gaarsiiyay runtii waa u mahadceliyaa sababtoo ah dhaqaalaha iga soo galo weekliga ah iyo kan monthly bilaha ah ima soo geli jirin runtii weliba waxba ma qabto anigu waa shaqeeya shaqadayda fastiga 5 maalmood waa shaqeeya galbihii waxbarashaan ku jiraa jaamacadaydan dhigtaa
sida ay tahay lacagta extra aan sameynahay ayaa ka faa'iido badan oo ka badan waxyaalihii aan soo qabtay bulshada maanta aan bartay iyo dadka aan ka dhex bartay. Inaan maanta adiga ku barto aan kula hadlo waxaa sabab u ahayd company life good and lidara badan ayaan maasha allah wada shaqeynaa waanu mahad celinaa dhammaantooda. Waxaan leeyahay dadkiina way idin baahan yihiin sida axmed iyo doctor bashiir ay sameeyeenba inay markaasi safar galaan oo aysan iyaga isku ekeenin barnaamijka ay yidhaahdaan wareedahay inaga waa faa'iidne maynala faa'iidaysan karta runtii. aad iyo aad wax loogu farxa weyaan shaqadan aad haysaan, ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku garab galo, fursadaasna idinkaa haysto, waayo anigu magaalada aan ku bilaabay ma dhaafin. Markay ugu badan tahay magaalada aan deganahay iyo Oslo oo magaalo madaxda inta u dhexeysay, meel aan ka ahayn barnaamijkan ma gaarsiinin, laakiin waxay caawiyeen inta badan social media, baraha bulshada iyo teknolojiyada ay caawisay. Maxaa kaloo ku daraysaa fariinaha aad gudbinaysaa leaderska iyo sidoo kale sidoo kale anuguna xalwa aad baad u mahadsan tahay, kaaga mahadcelinaya dadaalkaaga, waa dadaalaysaa runtii. Qofka hogaamiyuhu waxa weye de waa sida wuxuu fursad u arko bulshadiisa magaraasa u dhigaa, waad awooda inaad magaraasa keligaa faa'iidaysato. Odaayar maxaan kuri adoo iska aamusanada hawshaada magaraasa ayde si tartiiba isaga wadato, laakiin waxaad garatay inaad bulshadaada u faa'iiday. Sidoo kale hogaamiyaasha iyo magaraasa liidarada systemkan iyo kambaniga loo keenay in isugu geliya dhammaan waan u wada mahad celinaynaa. Injineer Maxamed Jaamac, Doctor Bashiir, Doctor maxaan ku yidhahdaa Siraaje, Cabdirasaaq Xaashiyeere walaalkay oo nimaan jeclahay, magaraasa bahalkaas ay laftigiisa uplinekeena ugu maxaan ku yidhahdaa ninkii systemkan ugu horreeyay ee dadka Soomaaliyeed soo gaarsiiyay, Cabdirasaaq Xaashiyeere oo nin qaali ah Maraykanka jooga. Marka dhammaan waan u wada mahad celinaynaa. Saasoo kaleetana waxaan leynaa qof walba ha dadaalo, insha allah haddii la yidhaahdo bulshadeennu fursadaha looga faa'iideeyo ana laga faa'iideysto, fursadda waa fursad qaali ah. Aad baan kugu mahad celinayaa xalwa, aad baad umahadsan tahay. aad iyo aad baad umahadsan tahay. kaasi wuxuu ahaa axmed sheekh, leader axmed sheekh gubadle u taqaan loo yaqaana naanaystiis waa gubadle oo barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya welibana isagoo kusugan magaalada Nairobi xaafada Islay kusugan. waqti dhow insha allah hadii ilaah yidhaahdo maalinta bisha ay lixda tahay waa maalinta beri axada ah, insha allah in badan oo doonaysa in barnaamijka ay ka faa'iidaysto ay la kulmi doonaan. waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan isaga iyo weliba doctor Bashiir. aad baad umahadsan tahay walaal, mar kale kulanti wacan.